ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Marka iyo guddoomiye lagu dilay, sidoo kale qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya. Faahfaahinta dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar ismidaamin ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay gudaha magaalada xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo ay ku dhinteen dad badan oo uu ku jiro guddoomiyaha maamulka degmadaasi marxuum Cabdullaahi Cali Waafow. Macluumaadka la helayo ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa mid culus uu fuliyey nin isku soo xiray waxyaabaha qaraxa, kaas oo beegsaday xarunta maamulka degmada Marka isla markaasina halkaasi xasuuq ba'an ka geystay. Xubhayaha maamulka Marka Maxamed Cismaan Yariiso oo uu ramay Dalsan TV ayaa shaaciyay in qaraxa uu dhacay xilli ay ka soo baxeen shir ay ku lahaayeen degmada Marka. Maxamed Cismaan ayaa sheegay in qaraxa lala bartilmaameedsaday markii ay u soo baxeen bannaanka isla markaasina uu ka dhacay afafka hore ee xarunta dowladda hoose. Waxa uu yidhi, shir ayaan lahayn, shirkii ayaan ka soo baxnay, bannaanka ayaan nimid, kadib qaraxii ayaana qabsaday, dhanka laamiga ayuuna ka dhacay, ayuu yidhi xoghayaha. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in dhimashada ay gaarayso ilaa 9 qof, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo 10, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna tilmaamay inay weli wadaan gurmad xoogan. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxaasi, waxayna tacsi u direen ehelada guddoomiyaha iyo dadkii kale ee dhintay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi sida lagu shaaciyey qoraalka soo baxay kooxda oo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka ay ku leedahay. Al-Shabaab ayaa warbixinta ku tiri mujaahidiinta ayaa ku beegsaday Cabdullaahi Waafow oo murtadiin ugu magacaawnaa guddoomiyaha degmada Marka ayaa lagu yidhi qoraalka. Inta badan Al-Shabaab ayaa qaraxyo la beegsada mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, waxaana aad loo xasuustaa qaraxii baladweyne ee lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, qaraxaasi ayaa si weyn looga dareemay baraha bulshada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, khasaare ka dhashay qarax kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale afgooye ayaa asna qarax ka dhacay. Qaraxyo noocoodu uu kala duwan yahay ayaa maanta waxa ay ka kala dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo degmada afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac baleh. Laba qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay suuqa ariga ee degmada afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobta ay qaraxyada ay ka dhaceen ayaa waxaa ku yaalla goobo ganacsi oo aad u waaweyn, waxaana goob joogayaal ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen ilaa 7 ruux, halka 14 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahay nin makiinada ku lahaa suuqa ariga ee degmada afgooye. Dhinaca kale, qarax la sheegay in lagu diyaarinayay gaari ku jiray guri ku yaalla degmada Dharkiinley ayaa maanta ka dhacay xaafadda Cali Gooley ee degmadaasi, kaas oo la sheegay in uu khasaare ka soo gaaray dad ku sugnaa guriga iyo dad shacab ahi oo deganaa guriga ku dhow goobta uu qaraxa ka dhacay. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxyada maanta ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.